wuxuu damcay inuu idilo maseer dartiisa markay shil qooleen laba gabdhood oo asxaab ahayn weliba saaxiib aad iskugu fiican. Meeshana qurbo ayay aheedee, Ilaahay ayaa i badbaadiyey, balse ayaga sidii ay rabeen ma aysan dhicin. Haddaba la soco fiidiyooga bilow ilaa dhamaad biidni illah asxaabta qaaliga oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada channelkeena Farxii Tabakal Family, gacmo furaniyad saafaaya qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inagu xiran. Asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kamadaala inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhawaa oo subscribe inoo dheh, haddaa hore noola joogtana like iyo share iyo commenti. Intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan, soo dhawaada leegtana inoo saara 4,000 waxyar ayaa nooga dhimansa ujeediinba noo subscribe gareeya. Insha allah asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Sheekada gabadha ila soo wadaagtay magaceeda waxaa la yiraahdaa Ubax. Ubaxey waxay ku dhalatay gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah, balse magaalada Muqdisho ayay deganaayeen 900 wixii ka dambeeyey. Ubaxey waxay tiri nin ayuu aabahay isiiyey, nin ay asaga ay saaxiibo ahaayeen ayaa maxaa la dhahayey, ee wiilkiisa ah ayaa la isiiyey oo dibadda jira xilligaasiiti markaan jirsaday 17 sano. Gabdho aad u fara badan oo isla dhashay oo laba bahood ah ayaan ahayn. Bahda yar hooyadood bay geeriyootay, balse hooyaday ayaa nooleed. Bahda yar waxay ahaayeen 4 gabdhood iyo 1 wiil. Anagana maasha allah ilaah ayaana barakeeyey. Intaba hooyaday macaan ayaa haysay guri weynaa isla deganeen agagaarka xamri jadiid ku yaalay. 17 sano markaas soo gaaray, odaygaasaa isoo doontay, wiilkiisa ahaana la isii, wiilkiisa ah ayuu isoo doonay. Waa la igu meheriyey. Waxaan sugaayey 3 sano, markaa 20 sano jirsaday ayuu wiilkii imaaday. Xamar ayaan ku aqalgalnay, hotel saxafi ayaa arooskeygii lagu dhigay. Aroos aad u qurux badan ayuu ahaa. Alxamdulillah, laba qof oo hore isku aqoonno hadda iko isbaranaysa ayaan ahayn, balse nin xun ma ahayn. Anoo uur leh ayuu u laabtay waddankii oo ka imaaday asaga. Alxamdulillah, waxaan joogaba cunugii markuu ii gaaray 2 sano ayuu haddana soo laabtay. Uur kale anoo laho iga tagay. Uurkii kale intaana dhalin wuxuu dhaawaa Itoobiya inaa imaadaa, barosees ayaa kuu socdo. Itoobiya ayaan tagay, waxaa la dhahay ilaahay ka dhashay lama wadi karo. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, walaashayaala ii soo diray, Itoobiya iigu imaaday, Itoobiya ku dhalay. Baroseeskeygii cunugeygi oo 6 bilood jiro oo hadda aan dhalay ayaan baxay. Waddanka asaga oo joogay ee maxaa ku dhahayey Sweden ahaa ayaan tagnay. Sweden ha, Sweden aan tagay. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, ani iyo 2 caruurta ah. Markaa meesha tagay ee wuxuu yiraahay luuqada waddankan baro, aniga shaqo fiican haysto, adigana waa shaqaysan doontaa, muhiim inaad luuqada baratid oo maxalla aad kusoo adeegan kartid. Nin aad u fiican oo dadaal badan ayuu ahaa. Hadduusan aniga i rabin ama uusan dan iga lahayn, ima soo kaxaysteene meeshaan ima keensadeen. Waxay tiri alxamdulillah, waxaan iska joognaba 2 kaloo caruur ah ayaan dhalay, luuqadii waddanka ayaan iska bartay. Supermarketka waan kasoo adeegsadaa, waa kasoo adeegtaa, inkastoo badanaa waxyaabaha muhiimka asaga guriga uu keenayo. Ilmahaygii iyo gurigeyga waa ku filanahay, xanaana maanan iska geynin ilmaha. Alxamdulillah, asaa shaqeeyo. Wixii markaas waalid iyo walaal iiga baahdaan asaa diro. Walaalahay 2 kamid oo tahriibeen asaa lacagtii wax dhan ka bixiyey. 2 ganacsi oo abuuray oo cidda way gabdho badan yihiin, wiilashaa ku yar, wiilashayna 4 kaliya ahaayeen. Oo maasha allah nin fiican oo meel nooga soo baxay ayuu noqday. Bini aadanka laguma abaal dhaco, faarax lagu baasta ma faa'iido leh, faarax see birisaan le waaye. Qofka maalinta abaal kuu galana abaalkiisa waa inaa sheegtaa ay tiri, maalinta dhib kuu geystana dhibkiisa waa inaa sheegtaa. Waxay tiri marka Ubax, alxamdulillah rabbilcaalamiin, nolosheena saasay ahayd, aad ayay iskaga qurux badneed. Tuulada aan ka deganeen Sweden ayaan kasoo guurnay, meel kale ayaan soo degnay oo asaga markaas shaqadiisa loo soo wareejiyey. Nin shaqo kar ah oo shaqaysta ayuu ahaa. Bis alxamdulillah, waxaa jirta marka dadka asxaabay leeyihiin, soo ma aha gabar cadaan ah oo single mother eh
oo wiil iyo gabar dhashay oo garoob ah, ha single mother la iska aba dhahay garoob kale inta wada ee shaqo wadaag ay yihiin oo aad isku fiican yihiin jirta. Mar walba marka idoo iga sheekeeyaa wuxuu dhahay gabadhaas aqoon badanaa ka kororsaday, ee dadka waxaaba isku xafiisa fadhiisana dadka waxaaba ay sheekada badan ee waxyaabo badan aan ka faa'iiday, ee haddii dad intay ku dhahaan ama dad dulmi wada ay ku dhahaan ninkaagi hebel ee naagtaas oo saas ahay saase aheed kana aheed oo ku dhahaan ha ka aaminin, naagtaas isku diin ma ihiin, isku dhaqan ma ihiin, xariir nagama dhexeeyo, wallaahi shaqo wadaagaan nahay qof aad iyo aad u wanaagsan waaye diinteena inkastoo aysan haysanin. Waxaa ku dhahay aniga shakigaas iyo hor cararkaasba uguma jiraba waayahay. Waxay tiri shan caruur ah markaan dhalay aa xanuunsaday, dhaqtaradii waxay tiri ilmaha kala fogey, marka shan caruur ah waa badan yihiin kala fogey. Ani asa asracna go-aankii asra qaadanay ilmihii inaan kala fogeeyo, maasha allah tabaarakallah. Marka shaqooyin waxaa jiro ani aan qaban karo aan kasoo shaqaysan karo kale inaan aado, alxamdulillah. Waxay tiri saa sidii u ahaay gabraan isbaranay markaan meesha kale kasoo guuro. Inta asoo degaayay laba gabdhoodaan bartay, mid waa la qabi xilligaas, tan kalena lama qabin. Waxay tiri gabdho fiicanay ahaayeen, isoo dhaweeyo gurigeyga intay imaadaan, intay rabaan walaahi ila joogaan, oosan ay dhihiin gabdhahan intay kaaga imaadeen maxay gurigaaga la u joogaan. Gabdhaha mid kamid ah wiil iyo gabar haysato darisaanahay, walaahi sida ilmahaygu kaleeto ayaa ilmaheeda maasha allah ugu maamulaa. Haday guriga yimaadaan habareer u baxee guriga ilmaha waxaa siisanaya siistaa, haddii uu hooyadoo maqan iskoolka baska meesha usoo dhigo ana iisoo cararayaan waa iisoo gelayaan. Weligii alahay ma dhihi naagtaa ilmiheeda way dayacdaa way wareegtaa, xumaantaas uguma jiraanbo. Ilmo yaryar wixii maadaama ay yihiin gurigeyga hadday imaadaan ilmihiigaasaan kala mid dhigaa, saasaan saaxiibo ku noqonay. Gabadha kale markaas wax caruuraa ma haysanin, gabadhaan labadaana waa saaxiibo, waxay doonaha isla sameeyaan waa saaxiibo. Gabadhii nin cadaanay guursatay oo aan la qabin, nin cadaanay guursatay, ninkii cadaanka ah markay guursatay ayadoo uur lahay haddana soo kala tageen oo waa laisku xanaaqo, waa adduunye iyo meeshaas waxaa kasoo dhacay waxyaaba aanan ka sheekeyn karin. Bas uurkii waxay lahaataba gabaree dhashay, waari maysid war hakaa haraa ku dhahay gabadhaadu way ku anfaceysaa, abaabso diintaadana ku tarbiyeyso ninka maadaama diin iyo waxba aadan ku raacin, ilaahay hana wada cafiyee. Bas waxay tiri waxaan gabdhihii isku fiicnaanaba aniga ilmihii haddaan kala fogeeyey waqtiyaan isku helo, marka soomaaliya kubaan kala imaaday maasha allah tabaarakallah, ilmihiiga waqtiyaan u helay aniga waqtigaan iska helay isku helay. Ninkeyga waa reero shaqo, wallaahi shaqo intuu aado oo ka yimaado meel kale mas shaah cab ma aado, dadkaasaa lasoo shaah cabaa, meelahaasaa asxaabteeda lasoo fadhiisanaa iyo waxaasoo dhan ma yaqaano. Bas markuu imaado wuxuu leeyahy orad soo nafis guriga anaa joogaye, ee yariista hore gacanta ugu sii qabsee, or saaxiibada iskala tag iskala soo sheekeyso. Maanta markuu imaaday haa maanta heblaaya ii timid aan iska dhahaa, bas hadoo isoo fasaxo gurigeyga markuu ii imaana wax shaqa iima yaalaan aniga, ayagaan soo aadaa. Ayaga haddaan soo aado waa iskala soo sheekeystaa, cabaaraa lasoo joogaa saacad saacadii bar kabacdina gurigeyga usoo degdegaa, maadaama xaajigeyga uu guriga joogay oo asaga isoo fasaxay gurigeyga iskaga soo laabtaa. Way idirdiraan oo wixii ileyinaayaa wuxuu kuusoo fasaxayaa, maxaa usoo tagtay ilmihii, ilmahayaa kuli joogay, hay meeshaa ilmaha iska qaataa, aba xaajiga joogo gurigee ilmana laga qaadanayana ma arkine, naagaha ilmaha laga qaata ayagaa qaldan ilaahayna uguma keene. Haddaa ilmahay gurigaaga ka adag tahay goormay gaalo ilmo kaa qaadane, xili gaalada waxaa jiraan ilmaha iyo guriga lasoo kontaroolayo, guriga ayagaa ku dejiya dowladda ku dejisa maaha, waa la kontaroolaa gurigaaga inta la imaadaa, dabii dacal laga fiirinaa, aasaas lagu kontaroola in naag isa frinjeerka inta la furaa la fiirinaa. Ilmahaaga adaa dhalay ilaaha ku siista ninkaagu kuu shaqaynayaa waay aa marka u xasdeeho oo gaalo aa gacanta ugu gelinee, waxaas dhan baaba ka adkahayba iska adagtayaanba ahayba. Bas hadaa lasoo sheeshakeyso waa imaada waa igu diraaya marknaaya naag xumo cadaan ah oo ma aragtay see jiim iyo balaayale ugu jirta, iyada dhan seed iska dhigtay aa afraa sac gaarigiisa oo u saaran, marmal gaarigeeda u saaray amarna gaarigeedii saaran tahay. Asi muxuuna soomaali waxay tiraa afeef hore lahaaw ama adkeysi dambe lahaaw, asaga mar roobi iyo afiifta u sheega naagta inaysa waxba kadhihi ilmi, haa naagta waan ku arkay mobeelkiisa xitaa aan ku dhahay. Bas naagtaas markaa waa gaal se u wanaagsan tahay qof bini aadan oo ku misaaliyay ma arkin. Ilmaha aan Sweden ku dhalay laba cunug anagu haysta wataa Sweden la ikeenay, ilmaha aa ku dhalay
isbitaalka anoo ku jiro ayay wax iisoo hadiyadeen jirtay. Ayada labadaas cunugay dhashay, ninka waa kala tageen, ayadaa labadeeda kursi wiil iyo gabar haystaa, wayna u waaweyn yihiin. Cunug walbo aan dhalo isbitaalka intaanba layga soo saarin wax iisoo hadiyeen jirtay. Markuu dhaho xaaskayga foolnaysa isbitaalkan joogaaba hadiyadeeday soo diyaarsan jirtay, ilaa aan ka dhalo ama horteed haddaan dhalo way sugay intii qolka breefadka layga keeno. Alxamdulilah, waxay markaas ii wada isiineysaa, waxay leedahay hambalyo, waa kugu hambalyeynayaa. Qof oo xumaan aniga aan ka dareemayo ma aheen, asagana wuu ii sheegtay shaqa wadaagaa nahay, laakiinse waxyaabo badanaa ka faa'iiday. Waan isxariirinaa maadaama qof abaal igashta ee ahayd wadanka, markaa aniga ku cusbaay qof oo aada iisoo caawiyey ayay ahayd. Marka kuma jasaari kariyo, ugu dhahay waxbaha ku jasaari, maxaa uleeyahay ku jasaari, maxaa uleeyahay naagta waxaa kaala dhexay afaaraas maxaa iga galay. Ileen naagay saaxiib ma gashid, ileen qurboo nolosha layskuma quuro, ileen soomaaliya ma aha meeshaan, hadda soomaaliya saas ka jirtaabo. Ileen naag dhaqan oo ninkeeda rabo oo ilmaheeda ka adag lamaba arki karaba, il lama saari karo, nin gurigiisa ciyoon usoo dhaqsanaane kaba sii daran lamaba arki karaba. Nimanka waxay u badan yihiin qurbaha joogo, kuwa maalintii oo dhan subixisa u baxaan iska maqnaada qaarkood, qaarkood ciyoon imaadaan. Midba ilaahay sidoo ka dhigay, waxay u badan yihiin badanaa meelaha fadha kudirirka inay iskugu tagaan oo dhahaan maanta dhan shaqaa jiro, haddana guri maa ku jiri karaa, meelahaas intaasba ma ahninkiiga aniga, fadha kudirir oo si kaaga soo leexanaynin, meel kaleo si kaa aadaynin, shaqadiisa guriga, shaqo dheeri maalinta rabo inuu soo qabsado ii sheega, maanta xilligaasaa imaanaya, ee xilligaas ogaaw kaala iskaarag. Labada maalin oo fasaxa ah oo aanba labada shaqeynaynin caalamka, asagii laftarkiisa iyo ilmaheygii waqti aan isla soo qaadanaa. Labadaas maalin guri hooshiisa nooma qabsantaba. Maalinta kasii horeysa oo kale taan karina, labadaas maalin wixii la cuni lahaay, inkastoo banaanka aan wax kasoo cunayno anagoo daalan habeenka imaanayno, ilmaheena waqti la soo qaadanaa. Labadii naag ee saaxiibada aan ka dhigtay, ee adduunya darisaa la dhahay aakhira dariskaagaa lagu su-aalaahay, daris aan ka dhigtay aa isku fiicneen, labadoodii horta waa isdagaaleen. Wallaahi muddo sanad ah ee ugu qaadatay inaan isku soo celiyo, tan bari taas bari tan bari, anoo waxa hoose isku dagaaleen aan ogeen, ee midba war gooni ii sheegtay, ana idinka isku keen bartay, dad isjeclaa aheedeen, ilaahay dartiisa isku jeclaaday, ee maxaa ku dhahay iswanaajinaaye, maanta ani ilmaha hiblaaye ee dhashay ubax ahaan qo ilma aan ximi kara miyaa, ilmaheygii lamid yihiin waa aragtay, markaa ciimaha inaan soo ciyaarsiin rabna waa idinka, waa kuu kaxeeyaa. Gabadhaan gabadh ninka cadaanta ee usoo dhashay hadda ii keenstay, tiraa maanta ihaay 3 bari 4 bariyaa uheenaay, tiri ee danaheeda soo raacaneyso, wallaahi kala ma jecliye, tiri oo ilaaha ilmahan isiiyey oo ilmaheygaasaan kala mid dhigaahay dhahday. Alxamdulilah, cuntadaa la cunaayo ninaab soo shaqeeyo dhididkiisa nooshubooy iyo dhiiggiise, waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri odageyga hooyadiisa ayaa xanuunsatay, xamar ayuu soo aaday, hadduu soo aaday andadaa iga soo jira xamar. Waxaan bilaabay waxyaabaha ii xiiseenaya, mobeel iisoo dhiib, saacad hebelow iisoo dhiib, hebelow hebelow iisoo dhiib, dhar khafiifa iisoo dhiib, gabdho badanaa in dhashta ogtahee. Waxay tiri marka aroosyada aan aado, aroosyo oo tiro badan maanta iska daba aad ah ma aheen, arooso aroos ma tahay, qofaan isku qabiil aheen oo meeshaas ku baranay oo meel hebel iska soo gelayni, aroos la iisoo degtay, aroos dhinaca ninkeyga cidiisa iiga yimid, iyo aroos labadaas gabdhood dhinacooda iigaga imaaday, ka badan ma aado. Duruucyada marka aniga aan xirxirtay yaa ka yaqaana xagga, aa waxay tiri boorso kusoo cabeystaa, wixii kaloo markaas aan gadi karaa soo gagadaa, inkastoo xamar buuxaas oo dhan ay yaalaan, laakiin dibada waxaas laga keenaa la xiiseenaahe, qof walba magaciisa ugu soo qor qofkiisa, markuu idhahay waa baxaa, aanta diyaarsaday tiri boosooyinkii, waa soo aanba baxay, waa soo baxay, xamartiisu soo aaday, 2 biloodoo maqnay, 15 bari soo joogay hooyadiisa geeriyooto, aada iskaga xanuunsaneen, allah u naxariista meesheeda ugu duceynaay, sadaqaa u bixinaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadarta waa ku samreynaa, hooyo aada u wanaagsan, 4 saac soo xariirisay ahayd, subaxday soo kacdo iyadoo ila soo hadlin, waxay dhihi qaxwo xitaa ma cabi kari, anoo ubax la hadlin, ilmaha iyada xaaladooda aana wareysanin. Waxay tiri 2 biloodoo asaga oo maqlaan, wallaahi waxay tiri gurigeygii ila joogtay, mid ka mid ah gabdhaha oo 2 caruurta haysatay, gurigeygii ila joogtay, qolkeyga qol ka mid ay seexanaysay, guri iyada ay leedahay camal ayuu ahaa, shaqartaa ka ilaalinayay, shaqarta aan ka ilaalinayay, cuntadeeda jiifka ugu geynayay,
qada hadhin quraac hadhin jiifka ugu geynaay sababta darisnimada iyo saaxiibtinimada qof wax ka taqaana ahaa. Haddii labadiina awood ee isdagaalsanaya isku soo celiyay saaxiib noqdeen, waxay go'aan ku gaareen sidooda camal in aan noqdo anigane ay nolosha dhanba iga ridaan, ee ninkan sidii alaalise iigugu diri lahaayeen ay iigugu diraan. Nimana la bartay, niman iska shaqaysto kaal iska arag ahay barteen. Hadda ninkan haddaadan adi toosneen oo si toosan aadan isku guursanin oo saacadan ku qabaa iyo laba saacan ku qabaa naagtayda inay ogaato maribi laguu guursado, adigana kista lacagta oo markaas aa qaadanaysa saacadda iyo labada saacadood aa fiirinaysid, mustaqbal meesha ma yaalo. Dhalmada iska ilaalina, uur ma rabo inaa u yeeshto, gestoo asaga dhiibayaan diyaar u ah inaa ka qaato, laba saacadood inuu qabaa ku heshiinay shaqada markuu intaas kasoo baxo, intaas u imaana, intaas ila jooga, naag kale u joogto, caruur kale u joogto, maxaa ku bahdili? Maxaa u ogolaanaya laba saacadood inuu ku qabo? Qabow waaba u bararsatay, toos iskaga guurso, naag muuqata noqo, maxaa meji iskaga dhigay adoo muuqan karo? Okay, naagta kale laga cabsanaa lagu dhahay, naag kale ninka cabsanaa maxaa kuu geynaa? Amaam iska sii sidoo marka hore adaab ilin bahdilaad lugaha ku raadsan weeye. Waxay tiri mid walba saasay ileedahay, afaarooda ma faragashto, intaa la talin karaa la tashtana, maxaa ogta adiga jaahilkaana ag fadhisaa oo naagta cadaanta kugu kor wadmata afraad saac, naa cudur iyo eedis iyo balaayilayaa lagugu ridin ya cudur inta kuu keeno ninkaaga asxaabu naag waa wootantaa horta dhinac walba inta iga mareen ee aniga ninkayga igu diri waayeen, balse nin maseeray nin ma aha. Mar hadduu ninka maseero in uu ku dilo nafta ku dhaafsiyo ka filo. Wallaahi ani waxaan arkay iyo siday wax noqdeen ilaahi subxaana watacaala unba ogsoon. Waxay tiri ubax marka intaas ee nimankooda nimankaas ee midba nin gooni u qaba u imaaneyso ilmahoodaasaa u haayaa. Ilaahay dartiisa darisnimo iyo wanaag gabadhan ay sheegayaan oo ninkayga aaqaba ay ileeyihiin oo wuu haystaa xaaranu ku haystaa ay ileeyihiin, wallaahi markay noo imaaneysa galabgalab ay noo imaadaa, markay noo imaaneysa labadeeda cunugii ay weyn ee qabtay hore usoo kaxaysataa, gurigeena xitaa kuma soo saqajaato, intay guriga soo gashay inta ku mashquul inta mataqaano, waa noo imaadaa banaanka meel hoosoo la fariisto jardiin ku yaala imaadaa, ilmaha wax markaas joogay laa hadashaa waa usoo degaa meeshaa ku hadalnaa, waxay leedahay waa lagu baxsanaya waa iska sasoconayay leedahay, kadibna way iga tagtaa. Guri weynay degan tahay ayadii labadeeda cunugee degan, maanta hadday nin rabto ninkay rabtay soo xareysan kartaa, naag shaqaysato lacag haysataba gaari qaali ah ku socoto ninkay rabtay soo xareysan kartaa. Ma aniga ninkayga hadduu guursanaa xitaa ma anaa ka hortaagan tiri horta maxaaba afaaraas geliya, wax walba ii sheegaan hayaan dhahaa nolosheyd intaas ula tagane ma dhihin, saasaa laysoo dhahay ee heblaayakan idhahday waxaa lay dhahooyaa saas waaye ma dhihin. Kow markay ninkii ugu diri waayeen waxay damceen kuwa ilmaha qaato sooshiyaalka la dhaho in ay haddana ii mashimaan. Mishinka koowaad oo labadooduba ay inkireen inay warkaas ayaga sheegeen waa lagu guuleysan waaye. Waxaa dhacday ninkeyga walaashiisa gabar oo dhalay gabaray iyada dhashay calshaa ninkeyga dumaashiday gabar ee dhashay oo ilmahan fudfudud ah ayaa ii imaado labada maalmood oo fasaxa ah, marmar iskoolka markii la xiro dhan ayaa la ii keena haddaana soomaaliya la aadeynin, ayse iyada soomaaliya aadeynin dumaashideyda ayaa la ii keenaa, ilmihiigaasi lamid tahayo waa qof iska fudfududoo marka anay si qaasa ciyaarsiiya ee aa u dhaqaaleeya calshaan. Waxay tiri gabar aniga aan dhalay iyada mar walba isku karan yihiin, gabadheyda marka aaday oga yar tahay haba yaraata muxumee ilmo ma jiraanoo, waxay tiri maskax iyo aqli iyo war la dhalanaay ma jiraanoo, maanta dhan gabadhii su-aalay mars ee weydiinay adi waa weyn tahay bay dhaadhaa maxaa u tahay, adi saanaab tahay maxaa saa u tahay, adi kan aa tahay bay maxaa saa u tahay ay leedahay. Bas anoo waxay tiri soo baxay supermarket meesha ka dhawaay wax intaa guriga ka baayay kasoo doontay, asagana waxay tiri maalintaasi tig mowsan joogin guriga, shaqo mowsa lahayn laakiin dana kaloo lahay uga ogay danaha uu lahay, aan guriga kasoo baxay. Guriga marka aa kasoo baxay soo laabashada aan soo laabanayay labadii gabdhoodtii oo dumaashidii ee dhashay iyo tayd yaalaasdagaalatayda waa laga xoog badnaaye, jaranjaradaa laga soo riday. Haddii laga soo riday gabadheydii way daqaratay oo halkaas tuniyaha korkeeda daqar weyn dhac ka dhahayo dhiiggeedii ku qubaysatayo ilmihii oo dhanoo ku xoosanaa imaada meeshii, hooyo waa taqaanaa ilmihiidii wax ka gaareen, waxay u carareysaa dhaqtar ambalaasay wacanaysaa, wax kale ee sameynaysa maa jiro,
inta ambalaaska ee ii wici lahaayeen ee garabkayga soo istaag lahaa waa qayliyee. Middi guriga isku soo raabtay kuwii ilmaha dadka ka qaadanaya ii wacday, oo waxay tiri naagta ilmay diloysaa, ilma yara dhiig baxooyo. Ambalaasaa wacday. Ambalaasta markay saan usoo istaagtay, kuwa ilmaha dadka ka qaata oo ku kontaroolana way soo istaageen. Ambalaastiyaa layga reebay aniga. Aan ku dhahay gabadhayda dhiig ka socdo kama hari karo. Ee meeshii dhiiggii oo ku daatay gabadhii, meesha jaranjarada ay kaga soo dhacday, dhiig badanaa ka baxay gabadhaydii, dhiiggii meesha ku daatay, ay sawiro ka qaadeen, meeshii xariiqeen, ee ilmihii wareysi u galeen. Ani gabadhii ayaan ka daba cararay baawurkii, ambalaastiyaan soo raacay, isbitaalka geenay gabadhii. Alxamdulillah, meeshii waa laga talo dhaqan wax ay noqotay, waa laga talay oo isbitaalka LGV waa la soo wareystay. Ilaahay waa qufuur raxiim. Sir maxaa la dhahay adiga ee god sireed ha qodin, ku dhici doontidaa lama oga. God sireed maxaa la yiraahdaa ha qodin, haddaa qodidne ha dheereynin, ku dhici doontidaa lama ogee. Bee ma aha, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereynin, ku dhici doontidaa lama ogee. Waxay tiri naagta ilmaheeda aan daryeelayay oo wax walba oo aan ugu hormarsiinay ilmahayga, hadday gurigay ii imaada boqorad camal aa u maamuusayay, oo darisnimada iyo saaxiibtinimada aan xushmeynayay, maadaama markaa inta soo degay gabdho fiifiican ee ii ahaayeenoo beenka ma sheegayay. Tiriye kaala iska ar, waxay iigaga reer magaalsan yihiin oo dhan ii sheegi jiray. Sooshiyaalka haddii la war ee ilmihii wareysteen hal alaa halhal, wixii isbii dhan degana yaqaanay. Tiri alaa cunug ah loo wareysanaa. Intaa wada baxnay meelna la wada geeyey, gabadhiyaa laga bilaabay, yaa ku dilay, ma hooyadaasaan ku yeeshay, ma hooyadaha jarjarada kaasuu riday. Aniga i wareystay gabadha ma adaasaas yeelay. Waxaa ku dhahay aniga ilmihiiga maasha allah ilmo waaweyna qabaa, ilmo yaryaroo maanta dab aa uga cabsanaya waxaas ma jirin. Supermarketka ii dhowoo meeshaas ku yaalay aan waxaas ka doonay. Markaa doonane gabadhaas yaroo dimaashidii aan ee dhashay aydaa isdagaaleen ilmo waaye, marka way soo tuurtay, saasay dhibaatada ku dhacday. Khayro mas-uula tahay adoo og gabadhaas inay dad dhibaateynayso, sidee maxaalahay ugu ogolaatay inay gurigaaga imaado, sidee ilmaha iskaga soo tagtay, ma istaahshid hooyo inaa noqotid? Waa la ii caga jugleeyay. Tir dhinac walba layga maray, waxaan qadar le ahayn soo ma aha. Ninkayga yimid wuxuu yidhi hadday hooyadood xun tahay iyaa ka kala wareyso. Dhinac walba ilmihii laga maray, wax walba loo sheegay, hooyaday ima yeen, hooyadayna weligeed ima dilin, ilma la dilaana maba aqaaniyay. Tir aniga waan la hadlaa oo keliya ilmihiiga. Inta haddaa imaadane shuruucdii sharcigii waa akhristay buwaagtooda, sharciga ka yaala una og. Ilmihiiga maxaan dil aan dilay ama qaylo aan ku qayliyey, maxay iisoo kordhinay? Anay hooyaday aabbahay ima soo dilina, warkoodana weligii kama soo jeesanina. Ninkaa marka la siinaya waa kuu duceyna halaygu soo siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri gurigeygii ani ilmihii iskaga soo laabanay. Bes markaa soo laabanay way ii imaadeen, gurigay imaadeen, maxaa dhacay, een ubaxee, see wax u dhaceen abaayo? Walaalay waxaan dhahay, asagaa wuxuu yiri heblaayoy, wax aan la yaabanahay gabadhaan abtigo aan u ahay gabadhayday soo riday. Waxay tiri heblaayo ambalaasaan wacday, yaa wacay kuwa ilmaha qaato? Markaasee waxay tiri waxaa laga yaabaa heblaayo maadaama ee qalqashay ana qaylada ilmaha kusoo baxee, ee xitaa waxay tiri ilmaha kor ka fiiri. Waana lahay saxbaa. Markaa baxay waxaan tiri heblaayo, heblaayo, mii maqlee? Qeyb hoose iida degantahe daaqada ee ilmaha abaay kor iiga sii ilaaliyaa, labadan banaanka ciyaaruysaa, kuwa kale gudaha ku jiraane geemam iyo waxay ciyaarayaane. Aan ku dhahay dhaxday dhigahay jaf iska siisay, yaa iyadaa waxaa laga yaabaa tiri lambarka intay qaladay ee kuwa sooshiyaalka inay wacatay markii hore aa laga yaabaa. Waaba telefoonkiiga shakii gelisay, telefoonkiiyan gadaal u fiiriyey. War waxaan wacday malahan, wixii soo baxa ayga ogey. Waxadda alxamdulillah ilmihii, alxamdulillah oo dhan inaan ilmihiina soo ceshanay. Laakiinse indha furan lahaa wuu agagaarahaaga iska fiiri oo idhahay maqoladaas Itoobiyaanka dhinacs naga xigtaa noo wacday. Shaki dariskeeni kalaa ka shakinay, labadaa naagood kamaba shakisir aniga. Ilaahay laak waa qufuur raxiim, ayadaa ilmaha laga qaadanaya. Tiri bis waxay tiri markaa alxamdulillah gurigayaa dhab dhahnay, kuwii waa naga tageen, wax oo dhibaata meeshii waa laga waayey, ilmo issoo riday noqdeen, digniina la isiiyey. Gabadhaa ilmaha dilaysa ilaana guriga keensaniin ah a la isiiyey. Dumaashiida ayaan u sheegay walaalay waxaanahay dhibkaasaa dhacay, dhibka weyna maro maanta halis gelinay, gabadhaada soo doono, gabadheedii soo doonatay, sababta idan waa dhib badan tahoo, laba bahood ilmahay haysataa, gabadhan waa bahgooni, ayada dhan uqdod iyo ficil lay ku jiro, ilmaha sirari iga dilayhay. Tiri iskoolka xitaa ilmaha way soo dhibaataysaa, si qaasa iyada wax loo baraa. Bis
الحمد لله قبل هذه لايك حيستي نلشي ذي أنا بس كده حي سيدي اللي إيه صوبي صومالي هالمرسوم آدم مركان وحاسكو دياري صومالي إن سو آدو أيا اسكو دياريو اسكو سوق مقابيي الحمد لله هدبه قيبتان انتان اياك سو قبقبين يا هي لسو عقب تحكته وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.